gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sanaal Cabdicasiis Cali Wacays oo shir jiraad ku qabtay xafiiska uu ku leeyahay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaal ayaa waxa uu ka waramay waxqabadka sanadkan uu qabsomay iyo waxa uu qorsheysan, isaguna mahadnaq ballaaran u soo jeediyay wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Soomaaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan, kuna ammaanay kaalinta waxqabad ee la garab joogta dalka. Runtii waxbarashada gobolka Sanaal, taasoo aan kaga hadlayno waxyaabihii uu qabsomay iyo waxyaabaha aan isleenahay, ma weydiin suuroodi karaa aan isleenahay. Shaqaalahayga haddaan ka warramo marti aan la wareegay waxay ahayd 7,000, maantana waxay sii marayaan 3,800 qof bay dadku sii marayaan. Inta shaqaalaysan ee ay wasaaraddu mushaharka siiso ee ka qaadata weliba xarunta waxbarashada gobolka Sanaal ka qaadata. Waxaa kaloo ku jira iskuullo u baahan magaalada gobolka Sanaal ku yaala oo iyaguna dayactir u baahan ayaa iyaguna jira. Kuwaasna waxaan rajaynayaa in wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan cidda danaynaysa ay ka hayso waxbarashada gobolka Sanaal inay kor u kacdo, doonaysa in dhammaantood baynaynu iyaguna ay ka qayb qaataan. Waxaanu jecelnahay in iskuullada ay noo dayactiraan oo ay noo hagaajiyaan. Waxa kaloon mahad aan la koobi karin aan u jeedinayaa wasiirka waxbarashada Marwo Samsam Cabdi Aadan, waxaanan ku raji weynahay in maalinu waxyaabaha naga dhimana in maalinu aynu doono. Gabadhii waxa uu intaasi ku daray gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sanaal Cabdicasiis Cali Wacays in qaar ka mid ah dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala deegaanada hoos yimaada gobolka Sanaal ay u baahan yihiin in la dayactiro, isla markaana uu baaq u diray wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Soomaaliland sidii ay qayb ka qaadan lahayd iyo weliba cid kastoo danaysa waxbarashada gobolka Sanaal. Ayaan la diriyay Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Xariirad News, Sayla.